كات ان قف البوفديا ماشي محو كسلامه منصب كيسه يو متقانا ماموسكو كفديا يو ان كوزارت جن عسيهان ان راح ادي ادو بقادنينا ان قديا ان لوفكا سوماليت ان كواسو متقانا حالات ادك يدروفو كسو شقي ان وانا ادو مهد علنين فورم كان متقانا اد كمهيم كو اه lusku weerarsanaya waxyaabahi mataqana in muhiimku ahaay dalka ee dhoofka iyo ee mataqana iyo wax soo saarka dalka ee ka wasaarad ahaan wasaarad ganacsiga ee iyo warshadaha waxay qaabilsan tahay inay hagto ganacsiga dalka iyo warshadaha ee na shuruudaha shuruucda iyo siyaasadaha dalka ay mataqana ka saacido ee dalka wax ma dhoofin kara ilaa iyo oo mid kareeyo requirements-kii looga rabo badeecadaha dalka laga dhoofinayo taas iyadoo laga ambaqaadayo waxa mataqaana wasaaradda ganacsiga warshadaha ay sameysay sharciga Somali Bureau Standard Quality Control iyo hay'adeeda oo u qaabilsanaan doonto wax kasta oo la dhoofinayo quality-geeda iyo mataqaana in oo la mid noqdo badeecada wadamada kala taala iyo shuruucyo tiro badan iyo siyaasada waxaa ka mid ah mataqaana SME policy mataqaana siyaasadaha aan mataqaana gabagabeyn almost gabagabo maraayo trade policy ayaa ka mid ah wax badan ka tiri doona ganacsiga waxaa ka mid ah industrial policy oo iyadana mataqaana siyaasadii warshadaha wax badan tiri doonto licensing law trademark law iyo kuwo kale badan waxaa haddana gacanta lagu hayaa laga shaqeynayaa mataqaana investment policy industrial zone oo iyadana wax badan ka saacid doonta Islaam Commission oo qornay investmentiga sanadkii la soo dhaafay 2019 waxay Soomaali ka mid noqotay mataqaana multilateral investment guarantee agency kaas oo saacidaya in maalgashadaha dalkan isku soo aamini karaan oo damaanad qaadayso dhaqaale ahaan financial risk haduu ku yimaado mataqaana maalgashadaha waxaa ka mid ah industrial zone kaasoo asna mataqaana muhiim u ah warshadihii dalka iyo wax soo saarka dalka kor u qaaday waxaa kaloo hadda aan mataqaana qorshaha nagu jiro 2021 in aan gabagabeyno triple B policy iyo logisa ina public private dialogue in dowladdi iyo dadweynaha ay wax wada yeeshaan wax isku darsadaan mid ugu muhiimsan markaan maanta dhanka hadan dhoofkeena aan kor u qaadno mid kaloo muhiim oo waxaa jirta iyadana mataqaana inaan ka dhawaajinno ee fiican tahay import substitute wax la dhaha in waxyaabaha dalka soo galaayo aan ka maarano aan ugu maarano wax dalka yaala waxaa jira badeecooyin dalka yaalo haddana la soo dhoofinayo kuwa kale too dheeri ah inaan ka taxadirno example hal example aan soo qaato tishko kaleeto dalka laga sameeyaa warshadaha sameeya dalka ah haddana tish kala soo gala oo dheeraad ah waxaa jira sida cabitaanada kookolada gasacaysan iyo sprite iyo waxyaabaha soo kaleeto oo shan standard la kulantay oo ISO ugu horeysay iyo afar standard kaleeto la kulantay haddana aan ayaga laga qaadanin product-iga haddana soo dhoofinaya dalka la soo gelinayo koo inaan ka fikirno import substitute-ka mataqaana dalka wax dalka yaala inaan banaanka laga keenin ee dalka mataqaana suuqyada dalka wax yaala la gato waxa kale oo marka dambeysa waxaan ku soo koobayaa madashan forum meesha in loo beddelo waa codsi iyo soo jeedin expo ee lagu soo bandhigo madaxweynaha Soomaaliya badeecooyinka dalka la dhoofiyo ee ka soo bax dhamaan in lagu soo bandhigo expo loo beddelo macarwo ama wax soo bandhigeed inta forum iska hor imaana aan maanta nan discussion iyo su'aalo way fiican tahay laakiin haddana aan ku darno in badeecadihii la soo bandhigo expo ama loo beddelo madayn Soomaaliya wixii Soomaaliga soo baxo dhan aan soo bandhigno marka waa mas'uuliyiin shaqay